وفدي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله محمد فرماجو سو قاري مقالة قال كأي مانتا ايا وحا سيدي رنقرون كديرا لها مقالة قال كأي وقصو دوويي مدحوين ياشا دولة قبلية بطلاني يقل مدوق مسؤولين كاترسان دولة فدرة لك الصومالية ايا بغلال شعبا كواسي الروحي عالنك الصومالية مدحوين فرماجو او سعودة الكل مراي قدها مقالة قال كأي ايا وحا هالكاسي سو دوين تيساسي قد جيرا وقايب غاطي شعبك كنو المقالة قال كأي انتاسي كدي مدحوينها ايا وفدي ayaa waxa ay meel fagaare ah kula hadleen boqolaalkii shacabka ahaa ee soo dhaweeyay waxaana ugu horeyn soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya kuna soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waan mahadsantihiin Gaalkacyo aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweynta madaxweynaha qulxu badan soo dhawaada waan mahadsantihiin aad baan ka mahadnaqayna madaxweynaha idin salaamaya intaasii kadib waxaa shacabkii iyo mas'uuliyiintii soo dhaweeyay fagaaraha kula hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo wuxuuna sheegay in imaatigiisa Gaalkacyo uu qayb ka yahay nabad ku soo dabaalida laga wado gobolka mudug waxaan rabaa in aan la wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay waxaan ugu magac daray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisa waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku dafuro waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacyo aan doonayaa inaan noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waa magaalo taariikhi ah oo ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd waa magaalo taariikhi ah markaasi waxay ahayd hal magaalo ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin waana ku soo celinayaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiin Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yiraahdo waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo Soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhaweyseen insha Allah waxaan u nimid inaan xaq wareysano imaatinka wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ayaa la jaanqaadaya xilli muddooyinkii u dambeeyay gobolka mudug iyo magaalada Gaalkacyo ay ka socdeen hawlo nabadeed oo markaasi lagu xoojinayo nabadda gobolka mudug Cali Maalin telefishinka caalamiga Hong Cable magaalada Gaalkacyo